daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe, saar dambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Wasiir aad u culus isla markaasina saaxiibo dhow la ah ra-iisul wasaare xasan cali kayr ayaa ka qayb galay shirkii garowe ee shalay kusoo idlaaday halkaasi, isla markaasina khudbad uu ka jeediyey xilkiisa ku wayn kara. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkani ayaa waxa uu si weyn u bahdilay madaxda dowladda federaalka soomaaliya, isla markaasina nabad iyo nolol ah ayaa hadalkiisii shalay uu ku wayn karaa xilkiisa. وزير كتيرس حكومة الصومالية أيا وحا أو حدا الحين حبله كدح أبوري ريا أو أديك سدي شلي مركي أو كهد لي شركة ودا تشيغا بودلان يسو قبا قبوبي قروا اللغو سو قبا قبا يسلام الكاسين ورمتوية كيسو بحي وزير عبد الله بدان ورسمي أو وزير كتلو ميسيغا يو خيرات كبد الصومالية أيا وحا أو شيغي كنا حدا قي أراهيو لو أركي كري إنو كدوريي أما كدوريي مدحدة دلك فدرالك صوماليا في الله صوماليا. وزير بدان ayaa adeegsaday maqam ahaan Saciid Dani iyo ku xigeenkiisa oo ku tilmaamay Puntland dowlad gaar ah kana baxsan federaalka Soomaaliya, isla markaasina hadalkaasi loo maleeyay mid uu ku durayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda uu ka mid yahay wasiir bidaan ayaa laga yaabaa inay saameyso hadalkaasi xilka uu ku weyn karo, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre ayaa marnaba jixin, isla markaasina wasiiradiisa wasiir ka mid ah haddii uu wax yar sheego isla markaasina xilka ka qaado. Wasiirkii gudaha ayaa jiray sidaasoo kale xilka laga qaaday. Wasiirkii waxbarashada ee kasoo jeeday Hir Shabeelle ayaa asigana mar quraah oo ka hadlay jaamacadihii dalka, isla markaasina maalmo kadib xilka laga qaaday. Wasiirkana ayaa iminka qalqal ku jira xilkiisa, isla markaasina khayra laga yaabaa inuu seeftiisa bannaanka la soo baxo oo hawada ku cuna ninkaani. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada Koonfur Galbeed u diiday Cabdiqaadir Shariikh Shiiquna iyo Xasan Eelay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ishor taagtay dadaallo ay baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed uga mid noqon lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka iminka Cabdiqaadir Shariikh Shiiquna iyo wasiirka degedaha maamulkaasi Xasan Xuseen Eelay. Warbaahinta ayaa ogaatay in Muqdisho laga celiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo damacsanaa inuu ka mid noqdo baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, isla markaasina si cad loogu diiday. Sidoo kale, wasiir Eelay ayaa laga hor istaagay damacaane oo kale. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay ayaa shalay ka baxay Muqdisho, waxaana markii uu gaaray Baydhabo loo sheegay in uusan warbaahinta la hadli karin isagu iyo wasiirkaba. Ayaa lidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay u yeeray wariyaasha Baydhabo, waxa uuna si cad ugu sheegay in aysan baahin karin wax cabasho ah oo ku saabsan soo xulista baarlamaanka markii uu amarkaasi bixinayay. Waxaa barbar fadhiyay guddoomiyaha iyo wasiirkii loo diiday in ay xildhibaanada ka mid noqdaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta xukuumadda Soomaaliya ay tallaabada ugu qaaday labadan xubnood, una martay madaxweyne lafta gareen inuu hor istaago inay xildhibaano noqdaan. Cabdiqaadir Shariikh Shiiquna iyo Xasan Xuseen Eelay waxay hormuud u ahaayeen in meesha uu ka baxo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan in ay la soo xiriiro musharax madaxweyne Sheikh Mukhtar Rogow ee sanad ka badan ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa wajahaya cadaadis iyo cabsi gelin, waxaana loo sheegay in dhibaatooyin ay la kulmi doonaan haddii ay hadlaan. Sidoo kalena, wasiir Eelay ayaa la filayaa in dhowaan xilka laga qaado, sida ay noo sheegeen xubno xog ogaaleh, isla markaasina laga yaabo in goordhow la shaaciyo. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxay noqonaysaa in lafta gareen ay siday rabto u adeegsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaankii iyo wasiirkii aysan ku qanacsaneen lafta gareen ayaa halkaasi dhuunta u galaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo si aan shaacsanayn go'aan ugu gaartay qaadkii laga soo dhoofinayay dalkaasi Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aan shaacsanayn oo dad badani go'aan ugu qaadatay dad qaadkii dalka soo geli jiray ee ka imaanayay dalka Kenya, isla markaasina uu joojiyey. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa shalay sheegay ama darraad gilinkii dambe sheegay go'aan ka soo baxay kulan degdeg ah oo ra-iisul wasaare Kayre isugu yeeray, kaasi oo laga hortagayay fayruska korona, isla markaasina dalka la diidayay in qaadka lagu soo dhaqaariyo. Wasiirka ayaa sheegay in gabi ahaanba la joojiyay duulimaadyadii caalamiga ah ee Soomaaliya imaan jiray marka la gaaro 18-ka bisha Maarso 6 saac habeennimo, ayaa lidhi. Sidoo kale, waxa uu xusay 6 saac habeennimo taas oo ku beegan maanta
ama xalay xilligii dambe ayay ahayd. Sidoo kale waxa uu xusay in duulimaadyada la joojiyo ay yihiin xamuul iyo rakaab labadooduba middaasi ay ka dhiganayn tahay dowladdu in ay go'aan dad badan ka gaartay waxaa layidhi in go'aan dad badan ay ka gaartay khaadkii ay Kenya u soo dhoofin jirtay Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa waxa kale uu ka dhawaajiyey in dowladdu ay fasaxi doonto oo keliya duulimaadyada xagga bini'aadnimada ah iyo kuwa gargaarka ah oo keliya, ayaa layidhi. Go'aanka lagu joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ayaa kusoo beegmaya xilli isla shalay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho laga xelay kiis la xiriira fayruska sida howlgallada ugu faafiyeen dunida oo kale. Si kastaba ha ahaatee, maalintii saddexaad ayaa la sheegayaa in halkaasi dad badan ay ku jiraan oo laga helay ama laga shakiyey dibadda ka imaaday. Guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ayaa dowladda ka dalbaday in la joojiyo qaadka Soomaaliya looga soo dhoofiyo dalka Kenya oo uu ka dilaacay caabuqa corona, middaasi oo u muuqata in si shacsanayn loogu go'aansaday qaadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in si cad ay u bayaaniso in jaadka gebi ahaanba xataa lug oo kusoo geli karin ama gaari lagu soo geli karin. Dhinaca kale, Shiinaha oo ka carooday magac cusub oo Trump uu u bixiyey coronavirus, Shiinaha iyo Mareykanka ayaa si isweydaarsadaya hadallo kulkulul kadib markii Beijing ay ka carootay in madaxweyne Trump uu cudurka coronaviruska uu yeeray magac cusub oo ah fayruska Shiinaha, taasi oo adduunka dhan ama reer Shiina gilgilisay, isla markaasina baraha bulshada la arkayay caayada lagu dhigayo ninka lagu magacaabo madaxweyne Trump. Trump ayaa hal mar iska soo jaray fayruska Shiinaha oo uula jeedo inay fayruska ayaa soo saareen, isla markaasina magacaasi aad uga carooday. Dowladda Mareykanka waxay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale ee uu sameeyey fayruska Shiinaha, ayuu Trump ku yiri qoraal uu Isniintii soo dhigay Twitterkiisa. Beijing ayaa tallaabada sheegtay inay si xooggan uga carootay hadalkaasi oo ay ku qeexday mid la macno ah ceebeyn, isla markaasina ceeb ay tahay. Dowladda Mareykanka waa inay si degdeg ah u joojisaa eedeymaheeda ama eedeedaheeda oo loo qiil dayin ee ka dhanka ah Shiinaha, waxaa sidaasi wariyayaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Gen Shunwan, ayaa layidhi. Faallo lagu qoray wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sida kale lagu yiri isticmaalka magacyo cunsurinimo ah iyo nacayb ah si dilaaca cudurka loogu eedeeyey dalal kale waxay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darrada siyaasanta iyo waxqabad la'aantooda, taasi oo kordhin doonta lidi cabsida fayruska. Dagaalka afka ah ayaa sare u sii qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal, taas oo markii hore kasoo bilaabmatay murankii dhanka ganacsiga ah markii uu xukunka qabtay dalkaasi Mareykanka madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaa waxaa sidoo kale laga dhaleeceeyey gudaha Mareykanka iyada oo lagu qeexay kuwa dhalin kara falcelin ka dhan ah bulshada Aasiya ee Ameerikaanka ah, ayaa layidhi. Bulshadeena Aasiya Ameerikaanka ah dadka aad u adeegto markii horeba way dhibsanaayeen, uma baahna, ayaa layidhi, inaad sii kordhiso isir nacaybka, waxaa sidaasi Twitterka ku qoray duqa magaalada New York Bill de Blasio oo gobolkaasi uu ka mid yahay kuwa uu sida xun u saameeyey cudurkani. Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano WHO ayaa sheegay in kiiska coronavirus ee laga diiwaan gelinayay dunida inteeda kale ay iminka ka badan yihiin kuwa Shiinaha ee iminka qaba. Coronaviruska ayaa waxaa markii ugu horreeya laga helay dalkaasi Shiinaha dhammaadkii 2019-kii. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Trump ayaa waxa uu ula jeedaa in markii horeba Shiinaha uu kasoo curayay fayruskaasi, isla markaasina uu ula jeedo fayruskii Shiinaha. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa la leeyahay dalka Shiinaha waxaa ka badan ama tari ahaanba ka badan adduunyada inteeda kale, maadaama ayaga iminka ay xakameeyeen. Waqtiyadii ugu dambeeyay ama 3 cisho ugu dambeysay ayaa dhimashada aad u yaraa halka ay aad ugu badneyd dhimashada dalka Talyaaniga, Iiraan iyo wadamada kale sida Mareykanka xataa naftigiisa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog subscribe, saarkan beelka furo daawo warkayna xiga.